قف الوئاد بوش عن الله رد سؤال لنا الحالية قف الوئاد بوش عن الله فور بنت في تلاقيه بحضرت كأنه تراكوه قف الوئاد بوش عن الله حزاب إنه كسر قلا لكن إلا قاش غير دي إلا قاش غير إنه قف يعود ليلة ما أنت حاس لها وين كلا وقوم بطيان قف يعود دي ليلة سوتو بالشدي دي كاروبا دوارا لكن مركا اللي إله هذا قبيل وحلو صوق يبصوا تود قرن صادق مركو ويا اللي حورا يا خير بقى ونحلى ما كرسي ما أنا قارن كرسي قلا كلا على خير بقى بيقول لك ليس يا ورب أنا النوع عسى سكتشري بدك قارن كوالد دوانا تاني ما هنا خير كلا ونحلى ودودي ليس مركا القارن كرتان أنا هبلي وحكي باتر هذا أنا ودودي ستان تامر كا واحد ريال تيجي هوي لكن I hope in an Samayan don, Dila Hida. A road map, Kedula de Sosa, offered Senator by Kudakmila in Hadala Diari, or loss of a Fahadikale, Manol Bohanka Bilawa in a zero. Hadana Meshu Maka Bilawa, Lavakolaviaton, Lihiaton, Lavatanyaku, Manol Bohanka in a stable Dibulokolina. Tower Rachene and Kapta El Bokula in a Kakaratan. Arita Kurasta Gabda. هرنا وانو شايفين ويكون صعب حد دون تاكو مريكي ولا غير حد دونا لكن كوان فيلا قرارك كوان فيلا وحنا وقف في الليل حدام لحدين وان لو رنا كان قبلنا ما هو ترتمي كنا كوا كنا ما هو ترت ولا ويدك ولا ينسمي وتحديد من يشيلين ويسكات كان يسوي سير رواني له وحنا mid waa guul oo in odaygii kaliya meesha ku xidnaan jirtay laga soo gudbo waa wax sax ah haddana ergada qabiilku awoodu ku lahaa way ku yartahay civil society ka kaga badan civil society ee turkiisa hadii la jiifiyana banaan la yiraahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale laakiin haweenka la idin kaga badan civil society waxa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiin oo civil society hadal badan buu ku leeyahay aan ka shaqeyno taana waan ka wada hadli doonaa kolley shirkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey waxaan rajaynayaa inaan shirar joogta la yeelan doono oo marba wixii soo cuslaada laga wada hadli doono waxaa ka mid ah lacagta laga qaaday fiid haweenka 180 qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida boqolkiiba soddon loo siiyey kootada lacagtana boqolkiiba soddon aan bixiyey taasaan qaba waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi inay in la dhimi doono haddii la yidhaahdo waxba fadhiga hore macno ma samaynayo heshiiska hadda ha la galo laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qabaa waanan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo idinkuna kolley beri gabadh baa idiin hadli doontee ha ku darsata hadalkeeda war kootadayada ayaan qoraal lagu daynin ha la xadido oo ha la yidhaa qoladii saddex kursi leh mid ha ka tagto qolyihii halhal la yimaadaan intii isqaadan karta ha laysku dara 4.5 waa laysku raaciyey sida kalena ha laysu raaciyey oo waxaan leenahay bannaanka ha la dhigo taa waxay la tahay inaad ku darsataan haddaan la xayirin way adkaanaysaa ragu waa dogtiin oo siyaalo kale u dagaalamayaan taa iyadana ka fakara beri hadalkiina idinku jirta laakiin waan idinka ballan qaadaynaa in lana qeexi doono lagu dari doono tanna dib baan uga hadli doonaa kulamada soo socda hadii la yidhaah waan qabaa anigu lacagta inaydaan bixin karayn weliba way iska culus tahay qof oo dhaqaale intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay intaad reeraha biilayseen baa idinka culus laakiin taa waan idinkala shaqeynaynaa idinkuna stadiyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga dagaalkiina ergada ka bilaaba ha la xira ku boodo waa in kuraasta la xayiro xanibaada kuraasta la xanibo ayaa ka fiican in intii la yidhaaho waan idiin qoodayna war ha la siiyo intaa lagu daayo khali calala way dhib badan tahay waan dadaalaynaa waanan adkaynaynaa intaan kari karo ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta marxalad adag baan ka soo gudubnay marxalada aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku
marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa sagaashankoodi waa laga soo gudbay sagaashankooda qabiil baa leedahay hadda qabiil ma jira moogta oo hadda mayna ahayn qabiil taasaa wax fiican ahayd hadday qabiil noqon lahayd hadda la odhan lahaa odayga axmed ahaa iyo saciid iyo madaxweyne farmaajo meelbay wada mareen haween badan baa gambada gilgili lahaa iyaga laftooda laakiin hadda waxaa la isku hayay principal iyo waxay ahayd war sidanaa sax iyo sidanaa sax taa markaa iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda' la isku diido waxaan isleeyahay waa guulshay ka mid tahay dad bisayl siyaasadeed oo la gaaday bay qeyb ka ahay cid xumaan isu qabtaana mayna jirin waxaan idin aad idinka mahad celinayaa doorka aada nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen waxaan idinka mahad celinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jiraa taa aada baad ugu mahadsantihiin laakiin waan dadaalaynaa qof walba la kulma arrinta ku saabsan lacagta in la dhimo 90% waan soo dhaweynaya and I hope arrintaa waan dhammaynaynaa haddii ilaahay waan ku dagaalamaynaa midda kalena kootada haweenka in laga daayo in la xidho in la yidhaahdo oo hadda haddii xataa kowerkeega ay kusoo bixi weydo hadalkiinana berri ku darsada waa in kuraastaa la calaamadeeyo nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale ee furan ee dadka dhexeeya laakiin qabaailkuna intay sarifaan yaa la odhaninu annagu malihiin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagta ha laysugu daro kuraastooda iyadoo laftooda waa la odhan karaa waan dadaalaynaa insha allahu idinkuna ha la dul qaato raggu hadday dhibateen dee meelaad uga baxdaan ma garanaysaan wixii baa inooda hor yaalla marka aada baan idinkana mahadcelinayaa waanan rajaynayaa insha allahu in tanna wax fiican ay ka soo bixi doonaan idinkamana hakran doonaa haddii ilaahayna ya waan rajaynayaa sanadka hore intii hore in ka yar inayna soo bixi doonin anu sanadkan golaha wasiirada xataa gabdho badan baan kusoo daray intii hore waa yare bee xaalanaa war ninku waa wadaada haweenka ma ogoleen waxaana bal dhinacaga kasoo buxsay ya marka taasna waan rajaynayaa Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier.